waad mudantiin in la idin hambalyeeyo sababtoo ah Soomaali baad u hambalyeeyeen laga soo bilaabo markii la bilaabay gobnimadoonka waa idin hambalyeeyeenaa sababtoo ah ma noolaan karno idin kalaantiin laga soo bilaabo 1947 ilaa hadda halgan walba oo dalkan ka dhashay ragu markay cabsadaan haweenka dhiri geli jiray welina meeshi baa taagantiin waa ku maadsantiin markii ragu dhaqaalahooda la bakhiilaana idinkaa bixiyo daabkiina iibiya markay dagaalka ka baqaana idinkaa gelin jiray markay colaada ku nagaadaana idinkaa ka qaban jiray markii laysi imaan waayeena idinkaa dadka iyo dalka isu keeni jiray madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinaa horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin sidaas daraaddeed anigoo matalaya ragga soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambalyeeyo idinkana mahad celiyo sidaad ummadda soomaaliyeed u garab taagnaydeen